mudane cali maxamed sheekh cali begedi siihayaha safaaradda soomaaliya ee dalka kenya ahna qunsulka guud ee safaaradda ayaa xarunta safaaradda waxa uu deeq baaskiillada ay ku socdaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba ku guddoonsiyey qaar ka mid ah dadkaaan lixaadkoodu dhammaystirnayn dadkan baahiyaha gaarka ah qaba oo gaarayay afar qof ayaa midkiiba la gudoonsiyey hal baaskiil iyadoo arintan ay ku timid codsi ay kol hore dadkan u soo jeediyeen mudane cali begedi sihayaha safaaradda soomaaliya ee dalka kenya ahna qunsulka guud ee safaaradda mudane cali maxamed sheekh cali begadi oo tixgelinaya ee codsiga ay u soo jeediyeen dadkan baayaha gaarka ah qaba islamarkaana la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in muhim ay tahay in loo naxariisto dadka baayaha gaarka ah qaba islamarkaana laga warhaayo xaaladooda lixadkoodu qaar dhiman yahay ama dhaawac soo gaaray oo aanan socon karin ayaan mar xaiik wadado dobdhodjoaabilakin qof aan dai karinmaant ama gaari u raaco aanhaysnin ama xubnihii qaara maqnyihiin oo aasoconkrinrunti qofwalibaomwaadarems dibaatda qofkaasi haysta

ama haddaan lahaynino looqlooqay la dhaamin karo meelo kale loo weydiin karo in loo weydiiyo haddii awooddeeda annagay nugu kooban tahayna inaan maaragtay u qabano mahad axmed cali oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee ka faa-iidaystay daeqda baaskiilada ayaa dhankiisa ka mahadceliyay daeqda gaaaaan soo gaarna maanta safaaradeenna soomaaliyeed uo noo joogo safiirkeenna khaaliga ah oo aan jecelnahay in safiirna loo gaarsiiyo mudan علم محمد شيخ علي بجذي ساعة سفير وح هذا الحمام مغلق ومجرؤي حان غلدني سو السفير كأنه ما أنت النسوسيين قاردة أدرك إيسانو عن كفر النو وغروح ذا بطن آت يا آت يا آت ما حد عن السوقه بكرؤي حن آت كذا ما حد علني إن ساعة السفير كأنه خالقه